حمزة بندرج وانن حلي FBI ذو سيادة يغط غادين جنتي وحاو نبن جيدن بغيكن كاو كدعي انكبضن 8 مليون او دولار هيكن كان او اهميت مسلمة برغرام كي اي قرين إساق يتيم كأسحاب تيسي إسباي اي لو يقاني لعجيهي بن جيدن بغيكن كاي كدعين وحايكو شبن هي أدو دالك فلسطين كهول جلي lacagahan waxa uu sheegay inuu ugu talagalay in dadka muslimiinta ee halka ku dhiban inuu ku caawiyo dabagal dheer ah oo lagu sameeyay kadib waxa la soo qabtay 2013kii isaga oo Thailand ku sugan waxaana sidoo kale Hamza loo yaqaan heekanka dhoolacadeynta markii la qabanay saxaafada waxa uu ku qaabilay isaga oo dhoolacadeynaya markii la ogaaday lacagahan tirada badan in wadan muslim uu ku caawinay maxkamada Mareykanka aad ay u dhibsatay waxaana soo baxay warar sheegaya in dagaalad lagu xukumay waxaase daafaha dunida soo baxay kumanaan qofood oo isaga taageersan iyo in dagaalada laga joojiyo si kasto ay ahaato waxa kaliya oo lagu xukumay Hamza 15 sano oo xabsi ah Hamza ficilka uu sameeyay ah in lacag badan wadan gaar ah uu ka soo dhaco wadan muslim ahna uu ku caabiyo adiga maxay kula tahay astana waa magac loo bixiyay heekan inta aanan la aqoonsan ka hor ninkani oo ah kontonis deetana jingeeniga u dhashay ayaa la sheegay inuu u dhacay xogta shankadaha diyaaradaha Faransiiska waxa uuna sabab u noqday qasaaro dhan 340 million dollar inta kaliya kuma uusan ekaan astana waxa uu sidoo kale u dhacay India Masar waxyaabaha kale cajiibka uu yahay ee uu sameeyayna waa xogta istiqbaaraadka ee dowladaha uu ka dhacay waxa uu bilaabay qof walba ee raba in xogta $1 bedelkeeda uu ku siiyo balse magnaba ninkani si rasmi ah looma ogaan qofka uu yahay magaca bongaramka uu wax ku dhacay ayaa astana loo yaqaan oo keliya inta badan heekanadu IP addressku ay isticmaalaan waxay ku muujiyaan wadan ama magaalo kale iyaga oo jooga balse ninkani mar haddii istiqbaaraadka qarsoon ee diyaaradaha uu dhacay security xoog badan ee dib u baaris kadib waxaa la ogaaday qofka inuu yahay qof qaranada Yurub dhexdeedii ku dhex sugan ugu dambeynna waa la soo qabtay waxaana lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah seefta fiiqan ee cadaalada waa magac ay la bixeen koox heekan ah waxa ayna taageed ka dhigteen shinkadaha wadamada carabta sida masar sacuudiga qadan iyo wadamo kale balse waxa ay si aad ah weerar ugu qaadeen shinkada petroolka ee sacuudiga aramco 2012kii kooxdani seefta fiiqan ee cadaalada la magac baxday waxa ay soo saareen virus loo yaqaan shamoon viruskani waxa uu kombiyuutarada ka dhex qaadinayaa oo keliya koodad qaas ah iyo faylalka ugu muhiimsan shinkadaha waxaana la sheegay viruskani in ay ku saameeyeen in ka badan 30,000 oo kombiyuutar ah tanina shinkada petroolka ee aramco waxa ay noqotay mid madaxdeedii madaxa ka xanuunjisa waxa ayna sababtay in shinkada 10% hoos u dhac uu ku yimaado waxaana la sheegay kooxdani gadaashooda in ay taagneed dowladda Iran cilmiga computing oo ah casrigani mid aqoonta iyo dhaqaalaha adduunkaba uu ku tiirsan yahay ayaa sidoo kale haddana waxa uu hogin karaa isku dhaca laba dowladood waayo aaladani waa meelaha ugu halista badan ee dad badan iyo siyaasiyiin badanba aysan ku baraawsnayn oo la iska soo jaajuuso Jonas James wiilkani oo 15 sano jir ah wuxuu si aad ah u yaqaan isticmaalka aaladda kombiyuutarka laga soo bilaabo systemki iskuulka shinkadaha laamaha booliska xitaa NASA wax walba ee furan ee uu jabin karo waa uu jabiyay system walbana gudaha ayuu u galay waxaa la sheegay in hay'adda NASA uu ka xaday software qiimihiisu uu joogay $1.5 million software-kani waxaa lagala soconay international space-ka dunida dadka ku dhex sugan tanina markii qubanada ay ku banaawgeen in system-ka dad ajnabi ah ay soo galeen hay'adda NASA waxay ku qasbanaatay in ay demiso kombiyuutarada muddo ilaa 3 isbuuc tanina qasaaro waxa ay keentay $40,000 si kastoo ahaato ugu dambeyn Jonas James waa la soo qabtay sanadkii 2000 maadaama 18 sano uu ka yar yahayna waxaa lagu xukumay xabsi guri wiilkani oo ka baqay 18 sano haddii uu gaaro kadib waxa ku dhici doona waxaa laga warhelay isaga oo guriga ku dhex sugan inuu isdiray Edward Majan 2014kii wuxuu soo bandhigay gabdho badan oo caana sabiradoodii oo qaaban heekankani wuxuu taageed ka dhigtay dadka magaca bulshada dhexdoodii ku leh qaasatan gabdhaha waxa uuna dhacay akoonadoodii qaaska sida gmailka
linkiga fayruska ah uu u soo diray danteedu waxa uu awood u helay inuu helo macluumaadkooda qarsoodiga sida sawiradoodii oo qaaban waxa uuna ku faafiyey dadkani caanka ah sawiradoodii qaaska ah baraha bulshada dhinac waliba balse si degdeg ah banka dib loo raacay akoonadii gabdhaha uu jabsaday waxaa la ogaaday in ninkani uu yahay qofka heekarnimada sameeyey waxaana hadda lagu fakarayaa in lagu xukumo 9 bil oo xabsi ah Gary McKinnon ninkani oo ah nin Ingiriis ah waxaa la sheegay inuu dhacay 13 dowladood kombiyuutarradooda qaaska ah waxa uuna sabab u noqday in 2000 oo kombiyuutar ah uu xiro heekarnada dunida ugu saameynta badan liiska ugu horeeya ayuu ka qayb qaatay ninkani waxa uuna sidoo kale u dhacay shirkadda NASA macluumaadkeeda qarsoodiga ah waxaana la sheegay inuu raadinayay cadeymo inuu ka helo jiritaanka UFO waxa uuna ninkani ku dooday inuu helay sabirada wax ka baxsan dunida aynu ku noolnahay waxa kale uu sheegay ninkani inuu helay sirag badan oo Mareykanka ku saabsan sida difaaca hawada iyo dad badan oo qarsoodiya oo daafaha dunida ka shaqeeya balse asalkoodu Mareykanka u qidmeeya si kastoo yahaato ninkani ugu dambeyn waxaa la soo qabtay 2012-kii maanta dunida waxaa qofka noloshiisa dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisaba laga qaybi karaa kombiyuutarka dhexdiisa soo ifbixidda aaladda internetka kadib nolosha oo dhan halkay aadkay ugu tiirsan tahay kombiyuutar maadaama uu noqday ilaa caafimaadkii xitaa ee dhaqaatiirta ay ku shaqeeyaan heer qalinada lagu sameeyo diyaaradaha sistemka lagu wado sistemka dagaalka ee ciidamada sida nukliyeerka intooda badan kombiyuutar maadaama ay ku xiransan yihiin qofkii u soo dhacay ama waxyaabaha nijabiya ama sistemkani oo dhan bungbungya waxa uu la kulmi karaa ciqaab aad weyn adiga kombiyuutarkaaga ama taleefoonkaaga amnigiisa intee ayaad xil iska saartaa dadka badankooda waxaa macquul ah in ay ku fakarayaan haddii aadan ahayn qof caana ama qof dowlad u shaqeeya lacag badanna aadan lahayn walwal internet iguma hayo haddii la iga jabsaday xitaa qofka inuu ku fakaro balse waxaa hubaal ah dadka sidaa ku fakaraya in magacooda iyo sawiradooda ama adreskoodii in lagu sameyn karo falal dambi ah ama xitaa waxaaba dhici karta in FBI-du adiga ay ku raadinayso balse waa aadan u hayn si kooban qof walba amnigiisa aaladda internetka kale joogo waa mid aad muhiim ugu ah si qof walba uu u badbaado.